maanta waxaa ii yeedhay guddida joogtada ee golaha wakiilada, kuwaasoo xoogagaal waraysi ila yeeshay guud ahaanba dekedda, kaasoo ku soo dhammaaday xogtii aan siiyey, iyaguna ay ku qanceen runtii. Waxay iga wareysteen dhammaan guud ahaan dekeddu sida ay u shaqayso, qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya, haamaha shidaalka iyo dhuumahooda sida loo wareejin doono insha allahu, taasoo aan warbixin buuxda ka siiyey. Arrinta waa arrin sharci, waana lagu jiraa, waana laga qabanaya insha allah bismillahi kariim. Waxaa la isku hayaana waa sharci iyo fasilaadiisa iyo cidda shaqada qaybtaa qabanaysa iyo cidda aan qabanayn. Dhismaha dekedda Mayd waa gebagabo. Runtii waxaanu rajaynaynaa in xadhigga laga jaro bisha koowaad sanadka 2022 haddii alla yidhaah. Insha allahu waa rajaynaynaa. Dalku wuxuu leeyahay dekedo fara badan, waxaa ku xigta oo laga shaqayn doonaa dekedda Saylac haddii alla yidhaah, oo iyaduna qorshaha ku jirta marka uu dhammaado Mayd. Wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha allahu ta Saylac. Dabana sidaasaa kolba la isku xigsiin doonaa si mid walba loogu samayn lahaa jad yar oo dadku ku manaafacaadsadaan wixii dooniyaha ka imanaya dekedda Berbera ay agabka ugu soo qaadi karaan. Marka waxaa lagu jiraa designkii. Insha allah waxaanu rajaynaynaa in January 2022 kala bilaabo. Wallaahi de kolley waa qorshayaasha ka mid bay ahayd. Waad ogtahay waxa la keenay magaalada Berbera Sonal Farm, taasoo 7 megawatt ah. Waxaanay lahayn baytariyadii, laakiin insha allah marka baytariyada loo sameeyo dhammaanba way ka fargareyn doontaa gobolka Saaxil, mid Berbera oo kaliya. Marka qaybuhu way kala horeeyeen, weli qabyadii dekedda lagu jiraa qaybtii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa inay isdaba socdaan haddii alla yidhaah. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.